بشير واحد كم انت هاي ان سانفيليو مسؤولين تدوني ليرا الميراج 1 او ان اي كوهي افدو بطي اما حوكو هيستو فافاين نغيسي دون تاس وحي اهيد ان هالك لغي قفا شي يعد هذا هيستا ولان دون تاس وحي دون كاللوبيسيا وحلق عشوري تقمد غندلا هدو مدى اسبوعة او حلقو هيستا حيبها ايل يا هيستا هيستا كوحو برعب بضيه ده دون ترقب صديع اسبوع كور وحا الله هذا اللي تليها بوليسكا ليها ايضا كبي ام بي اف بلوياشة تكمل ايل ايد وحكا غبطي لا يمي كمجد انت نوقنا هذا برعب بضيه رسمي ولوجي هاي حباب انت لان كمجرين marka een kooxdan maxad koowaad inay burcad yihiin dad deegan ba ma burcad ba ku tiraamayso askar ba ma hayno tii koowaad inay burcad badiin ma yar burcad badiin sababtoo ah doonta asbuuc koor bay fuleen doontaan leysan bay wada taagana si oo ay ashuuran tahay ma la hadashay idinku walla xariiqay wax aan garanaysa jawaabta kama aan helin haddana way baa xajisteen oo xagga badda la caadeen saxaladeedo in maraakiib ku doonteen maxay marka hadaan la hadashay maxay idin sheegay inay rabaan waxaan loo sheegay inay lacag badan oo fogaan u diraan dood buu noqon doonaa ana la siiyo imisa wiyaan afar boqol oo kun ana la siiyo dhan haye afar boqol oo kun doon ashuuran oo in muwaadin leeyahay ashuur bixiye ah halkaas muddo asbuuc lagu haysto waa laba amniga oo dhan la hadalay oo inaa iminka waxba laga qaban intaas oo doonyood oo kale oo ama sharci haysta oo kalluumaysa xeebaha ku jira maxaa tiina loo taarget gareeyay ama loo beegsaday oo kuwaas kale ay kaga duwanayd ma garan karo wax loo beegsaday annaga dadka doonyo kale loo jooga oo badan oo cashuuran oo badda jooga ma garan karo wax loo beegsaday hadda oo aad ila hadlayso marka maxaa qorsheynu yahay hadii doontiiba badal la aaday oo aad ka warran qabtaan in ay maraakiib iyo gaadiid kale ay ku afduubtaan muxuu yahay qorsheynu iyo go'aankiina idinku haddaad mulkiilayaasha iyo dadka mas-uulka ka ah doonta tiin inuu qorsheeyo wadanka dowlad buu leeyahay maamul buu leeyahay maamulka rabo inuu wax ka qabto maxaa marka maamulka dad gudbisan iyagana maxaa jawaabka yeeshan wax jawaab kama helin aad ilaa iminka doontii soo qoreyna walla hadlayna ciidan baan u direyna wax loo dirayo wax u tigatoona ma jiraan shaqaalaha saaran doonta tiradoodu ay misaa shaqaalaha saaran waa dhowr toban wadamadee u kala dhasheen waxaan waa eeraan eeraani marka doonta tankeeda iyo xamuulkeedu waa doon noocee ah marka tilmaan ka bixiso hadaa kalluumaysi dayan kalluumaysi oo aad garanaysaan badda jooga oo meel kasta jooga oo weligood shaqaysanayay oo la garanayo hadda doontii gacantiina waa ka maqan tahay waxaad walwal ka qabtaan in burcad badeed ahaan loo isticmaalo oo gaadiidka lagu qafaasho haddiiba ay dhacdo in gaadiidka lagu qafaasho ama dhibaato kale ay geysato dareen noocaa waad ka qabtaan maxaase ka yeelaysaan taasina mas-uuliyadda dowladda iska leh sababtoo ad anagu iyadaan rabaa inay ilaaliso gaadiidka iyo xoolaha cashuurka ka qaaday